kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan jaranalka wararka kuna soo dhawaada muuqaalo xiiso badan oo ku saabsan fanaanada ugu badaragsan oo fariin culus oo bahdilaad u muuqata ugu soo jawaabtay xaajigeedii hore Qamar Suugaani oo ay dhawaan ay kala tageen. Haddaba intaynan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddaad jaranalka hore aad ugu soo biirin subscribe dhahay, isla markaana gambaleelka furo soo daasho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Haddaba muuqaalka idiin soo socda waa fanaanada ugu badaragsan iyo sayigeed cusub Ilyas Idris oo muuqaal soo dhigay bartooda bulshada ee Instagram-ka iyagoo baashaalaya walibana dhagahadal ku bahdilaya fanaanka Qamar Suugaani. muuqaalkaas oo la soo dhigay barta Instagram-ka ay ku leedahay fanaanada ugu badaragsan ayaa dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadleen, iyagoo qaar si weyn ay u eedeeyeen halka qaarna ay ku taageereen. Maalmihii la soo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay kala taga ugu badaragsan iyo seegeed hore fanaanka Qamar Suugaani, balse tan dad badan ka yaabisay ee carada dhalisay ayaa ahayd markii ugu badaragsan la furay inay horeyba ka guursatay musishanka Ilyas Idris, halka Qamar Suugaanina uu guursaday Nasiin Cabdulaahi Sooraan oo ah xaaska hadda uu qabo, iyadoona mustaqbalka soo socda loogeyn halka ay ku dambeyn doonaan lamaanayaasha iska dhiciska iyo loolanka guurka ku wada jira. Horey waxaa u jiray sidaan idinla wadaagnay muuqaalo foorja ah oo Qamar Suugaani iyo xaaskiisa ay baraha bulshada soo geliyeen iyagoo uga dan lahaa inay uga xanaajiyaan ugu badaragsan iyo seegeed cusub, kuwaasoo iyaguna su'aal walba jawaab ka bixinayay oo muuqaalo iska soo duubayeen. Balse muuqaalkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore, waxaana Ugbaad iyo Ilyas Idris ay u muuqdaan kuwa markan si weyn sonkorta ugu kicinaya Qamar Suugaani. Arrintan ayaa u muuqata mid aan dhammaad lahayn maadaama maalin walba lamaanayaashan ay isku soo qaadayaan weeraro farsameysan oo baraha bulshada ay isku soo marinayaan, waxaana taasi suurto gelinaysaa in markiiba muuqaaladooda baraha bulshada ay soo geliyaan kumanaan qof oo siyaabo kala duwan ay uga sii hadlaan. Dhacdadan ayaa keentay in dadka la socda ay u qaybsamaan laba dhinac oo qaar ay la saftaan Qamar Suugaani iyo xaajiyadiisa cusub, halka qaar kalena ay u sacbatumaan Ugbaad Aragsan iyo waliba xaajigeeda Ilyas Idris. Haddii arrinta ay sidan ku sii socoto, waxaa la filan karo ayaa ah in muuqaalo kuwan ka foolxun ay hawada isku soo mariyaan maadaama uu weli khilaaf ka taagan yahay arrintani. Waa sheekadii ugu dheereed ee lamaane ka dhexdhalata, walibana aad loogu hadalhayo baraha bulshada. Intaas ayaan rabaa inaan muuqaalka idinku soo koobo. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha arrintan iyo halkay ku biyashabato. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka laga saar siina shirgire oo la wadaaga asxaabtaada.